assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibada meel kasoo gadaawanaysaa mar kale soo dhawaada kulanti wacan wanaagsan waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaa ii wacantihiin alxamdulilah sidaan anaguba u wacnahay galabta waxaan ka sheekaysanaynaa arrin laga yaabo inaan intii hore aanan ka sheekaysanay ama waqti u helin ama aanan xasuusan idinkuna idaan xasuusan sidaan u bilaabay inaan chanelkan wax soo geliyaba waxaa jirta su-aalo igu soo noqnoqonaya oo inta badan dadku weydiiyaan iyo kuwa aanba waxba la iga weydiinin kuwa inta hore badan wax laga weydiiyo badanaa waan kasoo hadlay wax fara badan ayaan kasoo sheesheegay kuwa waxaa jira marka aan waxba laga weydiin laakiin anigu waa nafsadee isweydiinayay oo aan u malaynayay marka in laga yaabo inay dadka kalena muhiimad u leeyihiin arrimahaas ayaan waxa rabnaa inaan bal marka fiiriyo maantay aan si guud u guudmaro haddu aan laydmo ila socda bal marka waxaan rabaa inaan ka hadlo marka todoba wax inaan bal si guud u taataabto haddii aan laydmo todobadaba waxaa laga yaabaa ama u badan yihiinba waxay khuseyn karaan dadkeena soomaalida ama dadka usoo socda meesha ayay khuseyn karaan arrimahaan ka hadlaayana uma gaar aha dadka soomaalida keliya waxay qof kasta oo soo galoota ama emigrant ama dibadaha ka imaaday waa laga yaabaa intooda badan inay taabtaan ama ay khuseeyaan oo aysan si gaara soomaalida keliya u lahayn si guud haddaan uga hadlo marka hore waxaan ku bilaabayaa sidaan u imaaday dalkan intaan joogay indhaindhay fara badan ayaan sameynaya deyni weyn baan ahay dadna ka imaaday asxaab fara badan ka imaaday sahan u ahaa ummad fara badan oo kuwaan isnaqaanay kuwaanba isaqaaninba aanay hore isu aqoonba marka waxaan qiimeynayay ama aan si guud u indhaindhaynayay xaaladda guud ee soomaalida dalkan ama dadka soo galootigaaba aan dhahee sidoo guud ahaanba noloshooda adigu waqti badan ayaan fiirfiiriyey dhinac walba ka fiiriyey la sheekaysaday dadka oo ajnabiga ah kuwa soomaalida ah kuwa kale balse aan u ogaado bal heerka dadka ay marayaan iyo meesha loo badan yahay inaan bal qiimeyn ku sameeyo qiimeyntii marka waxaa ii soo baxday dadka cusub ama dadka soo galootiga dadka cusub aan dadka immigrantska oo dalalka kale u dhashay baan ka hadlayaa qolo walba ahaatee intooda badan boqolkiiba 80 in ay u dhexeeyaan level 1 iyo level 2 level 3 waxaa u gudbay dadka immigrantska ama dadka soo galootiga soomaali ahaadaan ama ajnabi ahaadaane dadka level 3 u gudbay oo nolosha waxaan ka hadlayaa ka gudbay stageka kuwaad oo ahaa bilowga iyo stageka labaad oo ahaa dhexdhexaadka oo u gudbay levelka 3 oo ah isku filaansho 20% ma dhamma guud ahaan marka la fiiriyo dadka soo galootiga oo dhan immigrantska ajnabi oo dhan ahaadaan inta noloshooda isku dubaritay oo meel fiican u marayso oo stagekii 1 iyo 2 ka gudbay 20% ma dhamma waaba badanta 20 hadaan idhaahdo dadka inta soo hartay 80 inta soo hartay waxay u dhexeeyaan qof raadinaya basic life raadinaya oo ah biilashiisii meeshuu saar lahaa iyo siduu bishii isaga kilingareyn lahaa ku jira iyo qof xoogaa levelka ka gudbay levelkaas oo struggleka badan ka gudbay oo aan dhihi karo kharashaadkiisa biilashiisa wuu bixiyaa isla markaana xoogaa ayaa usoo hari kara oo bishii usoo dhigmo qofkaasu wuxuu ka gudbay oo iska xaliyay baan dhihi karaa levelkii kuwaad buu ka gudbay oo ah noloshiisa basic lifeiisa inuu la dagaalamo inta badan dadkaas ayaa loo badan yahay waa qof biilashiisii basicaha asaga nafsadiisa waqti badan ay ka qaadato siduu usoo dhacsan lahaa levelkaas qofka dadka ka gudbay marka oo u gudbay inay kaas ka fakareen fakarkooda ka gudbaan oo meel iska saaraan isla markaana wax iyaga afkooda iyo reerkooda ka dheeri ah soo helaan ayaa iyaduna waxay noqotay nambarka stable 2 ah oo ah dadku ay u dagaalamaan inta badan levelka kuwaad markuu qofku kasoo gudbo oo bilowga usoo dhaafo levelka 2 oo ah gruubkaas ka gudbay biilashooda inay bixiyaan
u gudbay in ay biilashoodiina ka kaaftoodo iska dabooleen wax uga dheeriya xoogaa uga dheeriyana soo helay ayaa level 2 loo badan yahay. Inta levelada ka gudbay ee intay waxaasoo dhan ka gudbeen struggle-ka ka gudbeen basic life-ka ka gudbeen xoogaa yar oo mataqaanaa income kooda extra saving yar ka u soo dhigmay dhaafay ee isku filaansho gaaray oo la dhihi karo wax la taaban karo ayaa meel u yaalla ama muuqday haystaan boqolkiiba hadda 20 iraahdo aad u yartahay oo aad bay u badan tahay boqolkiiba 20 way ka yar yihiin ma dhihi karaa, laakiin waaba u badiyeeba boqolkiiba 20 inay state-ka gaare ma ka dhigay observation-kaygi saas u badiyaa marka waa dareemaysaa marka meesha loo badan yahay. Arrimahaas marka inta badan hal arrin baan u saleynayaa aniga aniguba aan koo ka ahay dadka aan ka hadlayo oo ay taabanaysa arrinkaas. Waxaa ka mid a dadku qofku markuu dalka imaado inta badan dadku waxay ku fakeraan ama intay soo socdaan ama markay imaadaanba waqti badan waxay geliyaan ama maskaxdooda ku mashquulaan sideen shaqo u heli lahaa. Su-aashaas baana in badan la weydiiyaa dadkuna markay imaadaanba mentalitygood ku helaa shaqaan rabaa. Maxuma qofku shaqo inuu helo oo isdabaro, balse halka inta badan laga fakir waxay tahay oo dadka inta badan 80-kaas dadka ah waxa levelkaas 3-aad u gudbin waayey waxay tahay in aan dadku aysan inta badan aysan ka fakirin in ay develop garayaan ama inay helaan skills inay bartaan ay mustaqbalka ay kaga gudbi karaan level 1 iyo level 2 oo ay ku gaari karaan meel la taaban karo kale. Qofku wuxuu badanaa focus garaynayaa inuu helo shaqo degdeg helo. Qof baa marka shaqadii degdeg ahayd markuu helo waxay inta badan ka fakaraan inay shaqada waqti badan ay shaqeeyaan. Taas marka waxa keentay inaa totally ba ay ka blogarismato ka xiranto qofku inuu personal development wax la yiraahdo inuu nafsadiisa iyo skills-kiisa inuu horumariyo. Waayo damo qofku uu waqti badan oo xamaali iyo shaqooyin basic shaqooyin uu helo uu waqtigiisa geliyo waxa adkaanaysa inuu u gudbo levelada kale maadaama waqtigu uu ku yaraanayo. Qofku wuxuu soo dhacayaa isagoo daalan oo physically u daalay oo maskaxda ka daalay oo aan niyadba u haynin inuu intuu baxo xirfado soo barto ama iskuul aado ama develop gareeyo new skills. Taasaa marka waxay keentay dadka inta badan meeshaas dhigtay, waayo dadku waxaa inta badan ka fakaraynaa waa basic sidaan shaqo u helayn. Marka midaan rabay inaan ku xuso arrintaa oo shaqada ka mid waxay tahay qofku shaqo helo, laakiin waxaan xasuusinayaa qof kastoo Soomaali oo dhegeysanaya caawa maskaxdiina ha ku qafilin keliya see shaqo ku heshaa. Ka fakar waxaa loo yaqaan exit plankaaga muxuu ka fakar macnaha waxay tahay shaqo markaad heshay maxaa kugu xi karaa naga system muxuu yahay. Waa sidii shaqada basic-ga ah ood heshay aad uga dabaalan lahayd oo levelka kale aad ugu gudbi lahayd. Taas inta badan dadku ma xasuustaan ama waqtiba uma helaan. Inta badan dadka biilal baa laga sugiyaa, waqti badan baa la geliyaa. Conclusion-kayga waxaan dhihi lahaa arrintaas, qofku hadduu helo basic life biilalkiisa iska bixin karo short term ba ha ahaatee, ha isku dayo waxa la yiraahdo skills inuu barto. Skills-ku waa waddadii u sahli lahayd inuu levelka kuwaad uu ka gudbo oo labaad u gudbo. Labaad markuu qofku gudbo level 2 ayuu wuxuu gudbi karaa level 3. Haddii laakiin level 1 ay waqtigaaga iyo fakarkaaga dhan aad qaadiso oo ah shaqooyinkii xamaaliga ama basic-ga ahaa aad ku adkaysato ku fakartay inaad extra hours aad shaqeyso, waxaa kaa dhumaysa 10 sano joog 20 sano joog. Waad arkaysaa meeshaan dad levelkii maalinkii dalka la imaaday ay ku dhegeen ilaa hadda taagan. Waxaanu ku xasuusinayaa qofka hadduu level 1 uu joogo iyo level 2 xataa wuxuu ku jiraa nolol struggle uu ku jiraa. Fasax ma heli karo, waxaan ku wadaa freedom uu ku socon karo ma heli karo, freedom of financial freedom ma heli karo, wax kasta ciriiri bay weli kaga jiraan. Haddii uu si kastoo aad double u shaqaysid shift u shaqaysid, weli waxaad xasuusnaanaysaa in ay tahay jirkaaga iyo waxaad isticmaalaysaa awooddaada markaa physically.
hadii marka dambe aad qof uu isticmaalayo wax physical ah jirkiisa isticmaalayo oo shaqada uu irsaaqada wuxuu ka helayaa tahay subaxii inuu kaco xooggiisa geeyo meesha binaadanka inta ay waqtiga awoodi karaan nolosha noocaas way adag tahay. Aad ayeyna horumarkaagana kuma jiraanka. Marka waxaan dhihi karaa guud ahaanba shaqaha laga fakaro, laakiin exit plankaagi qof walba ka fakar. The basic life waa heshay exiskaagi waa iska bixisay. Waqti waxaa gelisaa marka meeshan aan taagnahay ee maanta aan imaaday levelkan kuwaad waan helay, sidee ugu gudbi karaa levelka kale? Levelka kale wax kale uguma gudbi karti waxay tahay inta aad levelka kuwaad ku jirtid, fadlan timekaaga divide by 2. Waqti aad basic life ficiriso iyo waqti aad develop garayso skills cusub iyo xirfad cusub si ay kugu suurta gasho inaad level 2 ugudubto. Taas ayaan ka dhahayaa. Midda kale oo xasuusinta mudan waxay tahay time management waxay dhahaan. Muhiimadda uu time ku leeyahay. Inta badan markaan dibadaha ka imaano ama Afrika ka imaano ama joogno dalalka kale, waxaa laga yaabaa in timeku muhiimadda uu meeshaan aad kuga leeyahay inuu meesha ugu leeyahay. Meeshaan saacad baa wax lagu qaybsadaa ama wax lagu qabsadaa. Saacadaadu xasuusno marka maalinka waa soo kacday, saaka markaa soo kacday, la caawo marka aad seexanayso. Every single hour oo ka mid a saacadaada maxaad ku isbanigaraynaysaa ama maxaa fi kaaga soo noqon kara oo kaaga soo xasili kara mustaqbalka ka fakar. Waqtiga sidaan u dhumin jirno waqti oo kale, TV iska daawo, baashaal iska asxaab iskala baashaal, baashaal iska wareeg, iska hurud, xataa hurdada meeshaan don't waste your time. Waqti fara badan hurdada gelin. Waqtiga aad active tahay, productive ka tahay, ood shaqayn kari, wax soo saarka leedahay, saacadahaaga habataan, guusha aad ku gaari karto waa taas waay. Maala yacniga waqtiga uu kaaga dhamaanayo fadlan ka fakar. Haddii kale waxaa aad geli doontaa 10 sanana joog dalka, 20 sana joog level 1 iyo level 2 ma dhaafaysid. Anigu waan ka mid ahay dadka kaliya oo hore iga soo horreeyay kama hadlaayo wax fara badan. Anigu waxaan weli ku istaraagal garaynayaa inaan levelkaas aan weli taagnahay, laakiin waxaan ka fakaraa marar badan sidaan levelka uga gudbi lahaa on level 2, level 3 iyo 2 iyo 3 u gaari lahaa run ahaantii. Idinkana waxaan jeclaa inaad marka waqti gelisaan sidaad leveladaas dambe ugu gudbi lahayd. Taas waa kaa. Midda kale oo aan rabo inaan xuso waxay tahay arrimaha deynta dalkan. Arrimaha deynta ama creditka, laga yaabay Soomaali marka jiro qofku intuu qof deyn ka qaato inuu iska ilaawo ama uu jaajaakiro ama uu warwareejiyo. Xasuusno meeshaan creditka waxa leedahay ama dowlad ha kugu lahaato ama shirkad ha kugu lahaato waa very important, waa wax dib ku celin kara oo mustaqbalkaaga ka reebi kara haddaad deyn creditkaaga uu xun yahay oo deyn bixintaada ay xun tahay. Haddii dowladda deyn kugu leedahay, isku day fadlan sidaad u bixin kartid, as soon as you can pay that one paymentiga laguu leeyahay iska bixi. The more paymentiga aad ku ciyaartid iyo deymaha aad ku ciyaartid, the more gadaal kuu dhigaysa, albaabo fara badan ayay kaa xiraysaa. Taasna ha la xasuusnaado. Wixii deyn lagu leeyahay sidaa isaga kelin garan kartid, sidaad awoodi kartid, maskaxda ku hay, ka fakar, yay kula tagin. Midda kale aan rabeynaan xuso waxay tahay inta badan dadka markii maalmaha cusub oo qofku imaado kale oo dalka ku cusub yahay, farxad badan baa ku jirta run ahaantii, sida anagaba nagu dhacday. Waxaa ku jirta reynreyn badan baa ku jirta, dal cusub oo imaada, dad cusub oo arkaya, wax fara badan buu geliyaa. Yacni almost wuxuu iska yahay jawi kale ku jira farxada. But at 3 months ama 6 months markii la joogo, jawi wuu isbedelayaa. Waxaa dhacaysa in waxa la yidhaahdo wareer iyo jahawareer inuu ku dhaco ama niyajab inuu ku dhaco laga yaabaa. Waayo marka banaanka laga joogo say wax u muuqdaan, gudaha marka la joogo uma muuqdaan. Qof kastana wuu la kulmi karaa oo maskaxdu iska shaqeynaysaan kale. Anigu qof dee mataqaanaa iska macna male iska ahoo, maskaxdu isweydiin su-aalo what maxay aan dihin. Qofkaasoo kale qaflu isaga noolaan karaa, oo kale uu iska imaan karaa, wuxuu cuno ma weynaayo, waxbuu cunaya, wuu iska bixi karaa. Laakiin waxaan ka leeyahay qofku markuu iska fakaraya nafsadiisa, horumarkiisa, developmentigiisa, familkiisa, uu ka fakaraya wax badan baa marka hore isu qabsanaynin. Sidaa darteed waxaa aad u fudud qofku inuu depression waxay dhahaan ama isku dhexyaac maskaxda ama fakar badan inuu galaa laga yaabaa. Oo laga yaaba xataa marka qaybtood gaarsiisa inuu yiraahdo
ma taqaanaa dadkan oo pressure ka meeshaan inta ka badan ma qaadi karo, waa iska tagaya amaba uu si kale isugu dhexeeya laga yaaba. Waxaan xasuusinayaa marka u diyaar garow in bilaha hore farxadda ku jirtid iyo markaa soo socotid, marka aad muddo joogtid ama dhowr bilo joogtid inay isbedeli karto, adigoo u diyaarsan in ay laga yaabo ama u badan tahay wixii aad sawiranaysay inay wax ka duwan aad la kulanto oo meelo badan ay kugu adkaadaan sidaa moodaysa ay noqon waayaan, adigoo maskaxdaadu u diyaarsan tahay oo aad adeeg kugu jiro, facekaas labaad usoo gudub oo qaabil ha isku dhex yaacin, usii diyaar garow maskaxiyan. maalmaha hore waa faraxsananaysaa, jawaagu haybu ahaanayaa, waayo wax walba kugu cusub yihiin, waa faraxsananaysaa. maalmaha labaad markay wax isku toostoosi waayaan way fududahay dadka inta qalbiga jilicsan oo kale ama aan hadaf adag lahayn inuu isku dhex yaaco. midda kaloo intaa ku dir waxay tahay, qofku markaad imaanaysidba fallan ha wax kuu qoran, hadafyo kuu qoran, personal goals wax la yidhaahdo, objective aad leedahay mustaqbalka, meelaad tiigsanaysid ha kuu qoraadaan, afka kama hadlaayo inaad iyo maskaxda ku haysid. qofka bini'aadamka ah maskaxdiisu intay wax kiib garan karto way yar tahay. waxaa muhiima marka inuu qofku markaa bannaanka joogtid baan ka hadlayaa, markaad bannaanka joogtid maskaxdaadu inta badan jaam badan kuma jirto, fresh bay tahay. inta markaa imaato wax badan oo bareeshara kusoo fuliya, wax badan baa markaa aadan maskaxdaadu active noqonayn intaa bannaanka joogtid. laakiin waxaa jaanisaysataa inaad ka fakarto hadafyadaada kuwa dhow iyo kuwa dheerba labadaba, short term and long term plankaaga, goalskaaga ka fakar, kabacdi meel ku qoro. waxaana qorataa weliba is not only one or two, ilaa saddex plan ha kuusi diyaarsanaadaan oo meel ha kugu qornaadaan, oo ah anigu nolosha waxaan ka rabaa markaan dalkaa tago inay noloshaydu halka heerka ah waxaa inaan focus gareeyo ama uwajaho. haddii waxaas ii socon waayaan plan a ii socon waayo, plan b ayaan ku dayayaa oo stepka labaad ayaan raacayaa. haddii kan labaad ay ii shaqayn weyso, waxaan raacayaa stepka saddexaad adoo wax kuu qoran oo tix raacayso haysta, fadlan meesha imow. haddii kale marka lagugu soo daayo meesha adigoo wax kuu qoran maskaxdaada keliya aad fafagis image a keliya aad iska haysato kale markaad imaato, waxaa aada u fudud inaad jihada ka dhunto. dad fara badanna way ka dhuntay. markaad imaatana waad arki doontaa dad fara badan oo haddaad maanta weydiiso waad imaatay maxaa kuu hirgalay, maxaa samaysay, maxaad xoogga saartay, maxaad ka fakartay, aan waxba kuu sheekin ba arkaysaa. dhowmaara intaad joogto, haddii aysan jirin hadafyo oo cayiman oo aad taarget garaynayso oo aad qoranayso oo kuu qoran ood usbuuc walba dib u fiirinayso ama bil walba dib u jagan garaynayso ood hubinayso wixii kuu shaqeeyay waxaan kuu shaqeynin, god ayaad ku dameyn kartaa, waxaana kaa dhimi kartaa, jihada ayaa kaa dhimi kartaa, waxaad noqonaysaa qof badweyn lagu sii daayo oo aan dabaal aqoonin. I'm telling you, qof walba ku dhacdaa, annaga nagu dhacday, qof walba oo dalka imaado oo ku cusub ama xataa hore usii joogayba ayay ku dhici kartaa. usii diyaar garow, wax meel ku qoro, analyze garee, ka fakar, dadka qofka ugu jeceshahay ama sirahaaga og, kala sheekaysa daa doonto waxa tiraa niyahow seen ufakasa meeshaasaan u socdaa, maxaan kula tahay inaan focus gareeya ama xoogga saaro, ka fakar, wax qoro, kadibna buugaaga dib u raac, wixii kuu shaqeeya arag, wixii kuu shaqeyn waaye ka soco. markaa kadib fikrado cusub baa kuu dhalanaya. muhiimadeeda waxay tahay ha ku kabsoomin keliya waxa maskaxda kugu jira. cashadii doraad aa cashaysay haddii lagu weydiiyo ay guarantee inaadan sheegi karin. maskaxda wax lagu hayo bini aadan baa tahay, ma sii raagi karaan. laakiin waxa meel aa ku qoratay maalintii maskaxdaada freshka ahayd waxay leedahay tixraac bay leedahay, waa dibbaa u raacaysaa. intaas iga xasuusin bay iga tahay insha allah. haddii aad doonaysaan qaybo kamida waxaan ka tegay qodobkii u muhiimsanaa oo ah budgetkan ka tegay qaybka qodobka kuwaad ah budgetka waaba hilmaamayba. arrimaha budgetka waxaa ku soo gala qorshe, dalkan waxay dhahaan 433 bay dhahaan, waa 433 bay budgetka dhahaan, afartan soddon soddon waa afartan aad u isticmaalaysid kiradaada, afartan aad soddon aad u isticmaalaysid raashinkaaga iyo wixii kale oo personaalka, iyo soddon saifina bay dhahaan. budgetka saasaa loo qeybiyaa. marka adigoo budgetkaaga uu kuu qoran yahay ama 433 ka dhigo,
ama si kale u bedelo, laakiin budgetkaaga saa u isticmaal lahayd wixii ku soo gala inay wax ku soo galaan isweydiin male. Wixii ku soo gala adigu aad ku qoran yihiin meesha aad u isticmaalaysid kama wada sheegaa soo gadanaysid waxa soo kale ma garan kartid, laakiin waxaad qiimeyn kartaa keliya boqolkiiba intaas waxaan gelin karaa, waxaan gelin doonaa arrimahaas aan u isticmaalayaa boqolkiiba intaas, boqolkiiba intaan waa safe garaysanayaa adoo macnaha timetable ka degsaday. Mataqaanaa imow keliya maana xataa adoo joogo markaad joogto degso wax le budget degso waxa kusoo gala bishii waad garan kartaa ama dowlad ha kaasoo gasho ama shaqayso, laakiin xisaab u yeel. Waxaan xadaysan xisaab ku lahayn, way dhumaysaa ciyaar ciyaar baan waxa arkaysaa way kugu adkaynaysaa financial freedom inaad hesho, waayo meeshaan expenses-keed aad u badan yahay markaad u barbardhigto kale dalalkeenni oo kale ama Africa, expenses-keed is too high waayo. Marka without budget waxba ma shaqayn karaan, fadlan taasna xasuusnaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, insha allah war badan baan idinku dheereeyey. Iga raali ahaada, waxaa laga yaabaa inaan si kulul u hadlay, waayo waxyaabaha aan ka hadlayo waa wax aniga idinkaba aan dareemi karo, yacni deeply ii taabanaya, waayo aniguba waxaan ku jiraa weli stagekii oo struggle-kan ku jiraa. Waxaan ka soo qaadayaa qof walbaba oo gadaasheeda imaaday amaba aniga ila waqti ah oo kale level oo kale inuu isragaalkaas oo kale mari karo. Marka inay si khaasa ii taabata laga yaabaa toobiyada aan ka hadlayo, sidaa darteed haddii aad umalaysaan inaan dad gaara ka hadlayo ma ahan, naftayda iyo dadka aniga ila meelka ayaan ka hadlayaa iyo wixii kale oo u baahan inay xasuusnaadaan. Aad baa u mahadsantii mar kale daawashada barnaamijka, insha allah waxaa inoo ballana barnaamijka soo socda. Fadlan hal maaminaynaa barnaamijka lay garaysaan. Midda kale waxaan idinka codsan lahaa dadka youtubekayga markaan fiiri gudihiisa galo, boqolkiiba 59 dadkay daawaday ma subscribe gareen. Fadlan haddaad dadka ka mid tahay subscribe garee si channelkan u koro. Insha allah mustaqbalka marka wax badan oo Soomaalida iyo dadkeena anfici kara ayaa laga heli doonaa insha allah. Waa mahadsantii mar kale, kheyr badan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaan allah.